hay'adda bisha cas ee sutaka imaaraadka carabtu ay markii ugu horreysay dhagax dhigtay xarun caafimaad oo loogu talagalay in lagu daryeelo xaaladaha caafimaad ee la soo dirsa dadka ku nool gobolka shabeellaha dhexe. waxaana munaasabadda dhagax dhigaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka shabeellaha dhexe iyo bulshada qaybada kala duwan ee ku nool gobolka shabeellaha dhexe. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka dowladda imaaraadka carabtu usoo wakiilatay dhismaha isbitaalka axmed maxamuud maxamed, wuxuuna ka hadlay sida dowladda imaaraadka carabta ugu heelanta in ay wax u qabato bulshada soomaaliyeed. waxaa sharaf weyn inoo ah in maamulka gobolka shabeellaha dhexe iyo gobolka iyo degmada jowhar kulligoodba ayagoo wada jira in ay nagala qayb galaan dhagax dhig aan maanta ku dhagax dhigayno goob caafimaad yar oo insha allah ka koobnaan doonto 12 qol iyo musqulahoodii iyo hoolki ama barxadii maxallihi jiray ee waitinka ay ku sugi lahaayeen. waxaa hawshaas fulinaya hay-adda Tamkiin Foundation, waxaa maalgelinayo muasasada Maxamed bin Rashid oo fadhigeedu yahay Imaaraadka Carabta. sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar Maxamed Cusmaan Maxamed Aqiil, wuxuuna tilmaamay sida ugu faraxsan yahay wuxuuna ammaan u soo jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta qaybtii libaaxi ka qaadatay dadka ku nool gobolka shabeellaha dhexe samata bixintooda. waxaan dhagax dhigaynaa cusbitaal cusub laga hirgeliyey degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. MCH-kaas ama cusbitaalkan yar waxaa yacni barnaamijkeeda iskale hay-adda Tamkiin oo ugu talagashay inay ka hirgeliso degmada tan Jowhar. aad ayay ugu mahadsan yihiin barnaamijkan ay noo qabteen hay-adda Tamkiin iyo ciddii garab ku siisay oo dhan. dhammaan maamulka gobolka iyo kan degmadana mar weliba waxay ka shaqeeyaan sidii horumar loogu gaarsiin lahaa degmada tan. iyagana dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantiin shacabka reer Jowhar, waxaan idinku dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan cusbitaalkan cusub. sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe Yuusuf Cabdi Cabdul Yuusuf Jaalle, ahna guddoomiye ku xigeen koowaad ee dhinaca siyaasadda. waxaana uu yiri dhinaca runtii waxweyn noo ah in mashruucan isbitaalkan ama MCH-kan ay runtii hay-adda Tamkiin ay hirgelinayso maalgelisayna muasasada Maxamed bin Rashid oo fadhigeedu yahay Dubai wadankaas Imaaraadka. noo tahay in dhagax dhigiisii ugu horreysay oo sidaa u jeediyeen goobta isbitaalkan madaxa MCH-kan laga furayo ama dhismaheedu ka bilaabanayo uu yahay goobtii manaha isbitaalkii hore ee Jowhar uu ahaan jiray. dabcan Maxamed Geedoosiis dhashay umleyaan iyo isbitaalka aanan ku dhashay. runtii mar labaad aad aan ugu faraxsanahay in isbitaalkan aan qayb ka noqono dib u soo celinta. dhagax dhiga dhismahani isbitaalka ah ayaa yimid xilli dadka ku nool gobolka shabeellaha dhexe si weyn baahi u qabeen adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah. muddo 23 sano kadib burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya ayaa waxaa yimid isma isbitaalkani. Abuukar Maxamed Bacadle, warbaahin dhaqanka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.